محكمة جبل كبنادر أي فرتي قل دعوة دلوها استو شقالة يولي بمسؤولين كتر سن دولة فدرال كصوماليا سدا هو كان كسو دري هاجر عبد القادر نور لعقدا لح مليون بقول طبعا يكو كن أفرتن يلح دولار لبيع كنت سنتي كواسو أن تسالهان وسو قادن كرنو بانك استيتمنت sida garsooruhu sheegay eedaysanayaasha maanta maxkamadda ka soo hormuqday waxa ay xiraalinta ku eedaysay lacag 6 milyan ka badan oo siyaabo kala duwan u masuulaysuqeen waxana maxkamadda lagu soo bandhigay dokumentiyo isticmaalayeen xafiisyada ay ka shaqeeyaan 9 ruux oo kamid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya dacwada oo ka furantay maxkamadda gobolka uu shir gudoominayay garsoor Cabdiraxmaan Saciid Axmed waxa la keenay masuuliyiinta iyo shaqaalaha la eediyay iyo qarnadii difaacayay iyadoo ay ku sugnayeen goobta xeeralintii eedaysay iyo dad goob joogyaal ah oo ay qaraabo yihiin dadka lagu soo eedeeyay maxkamadda qarinada difaaca eedaysanayaasha iyagoo cuskanaya qodobo ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayay isirsitaa ku sameeyeen iyagoo sheegay in si aan sharci ahayn loo maray hanaanka eedan waxaan cuskanaa qodobka 105 xeerka habka ciqaabta oo noo fasax faqradiisa labaad oo noo fasaxay in aan isurtaa ku sameyn karno dacwadan mudane gudoomiye garsoorayaal annagoo dhammaanteen ay waajib nagu tahay inaan ixtiraamno qaanuunka dalka iyo dabaqadiisa fadhiga maxkamadda oo maanta ay u fadhiisatay xubin ka mid ah garsoorayaasha waxaa ka maqan in uu soo maro tijaabadii dhageysiga ahayd ee halka sano mudane gudoomiye mudanayaal garsoorayaal maxkamadda sharafta leh isurtaageena wuxuu waafaqsan yahay aniga iyo qareenada kale saaxiibada ay ugu weheliyo dacwadan qodobka 105 faqradihiisa koowaad xarfaha e iyo faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuuna ku aruursan yahay 4 sababood laakiin ka hor intaanan gudagelin waxaan jeclaan lahaa inaan qoraal ahaan horta aan u soo gudbiyo 4 sababood ayuu kusoo koobmayaa objectionkayga koo waxay tahay mudane gudoomiye mudanayaal garsoorayaal ku xadgudub xuquuqda Suuriya oo ay lahaayeen eedaysanayaasha waayo dacwad kasta markii la qaaday ama habraaceeda waa in lagu ilaaliyo habraacaas xuquuqda dastuureed ee uu leeyahay eedaysanuhu xirlaalinta uu ka jawaabaysay hadalada qarinada ayaa iyaguna ku adkaysay in qodobada lagu soo eedeeyay ay yihiin kuwa ay galeen caddeyn ay u hayaan taasna waxaa kaga jawaabaynaa in qodobada 204-3 306-306 iyo qodobada kale la socda aysan ikhtisaaskeedu ahayn maxkamadda sare in laga bilaabo ee ay tahay in maxkamadda gobolku oo darajada koowaad ah ay ka bilaabato kadibna ay marto silsiladii kala duwanayd maxkamadda sarana ay noqonayso maxkamadda ugu dambeysa ee haddii ay gaadho dacwadaasi dhageysigeeda iska leh garsooraha maxkamadda Cabdiraxmaan Saciid Axmed oo soo xiray maxkamadda ayaa sheegay in ay ka shuureen doonaan isla markaana qaraar ay ka soo saari doonaan fiiska xeerlaalinta ay iskaga difaacayeen suurtaag ay keereen qareenada difaaca eedaysanayaashu si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa B sidaa daraaddeed si waafaqsan qodobka 106 suurtaagaasi wuxuu mudan yahay in laga soo saaro qaraar waafaqsan qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa qaraar waafaqsan sharciga maxkamadduna dib ayay kiiskaasi u dhigan doontaa waxaana gadaal ka mudayn doontaa maalmaha soo socda inshaalla gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqan Cabdiqadir Maxamed Xasan ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in mas-uuliyiinka darsan dowladda iyo shaqaale lagu soo eedeeyo arrimo musuqmaasuq iyo waxsoomarin maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwadu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyay si waafaqsan sharci u yaala dalka innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo waxaan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed shaqaalaha dowladda nooc walba ay leeyihiin iyo hay-ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay in ka doonayaan in aad si hufan ugu shaqeysaan oo aad u dhowrtaan hantida liin kugu dhiibay waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq sida garsooraha maxkamaddu uu sheegay waxaa laga soo saari doonaa qaraar guud dacwada loo heyso ilaa 9 ruux oo ku eedaysan arrimo musuqmaasuq dabcan waxay noqonaysaa talaabadan tii ugu horreysay ee shaqaale dowladeed intaasan eeg
كيس نوعنا لوسو هاجر أبو قادر أرتن تي في مقدشو.